sida la sheegay 7 askari oo ka mid ahaa ilaalada gaarka ah ee madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe ayaa ka goostay ciidamada Jubbaland kuna biiray al-shabaab deegaanka Janaayo Cabdalle oo qiyaastii 60 kiiloomitir dhanka galbeed kaga beegan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. askartan ayaa sida la sheegay shalay gelinkii dambe waxay ka tageen magaalada Kismaayo waxaana iyagu ku sii jeedo deegaanka Janaayo Cabdalle ay dagaal la galeen ciidamo ka tirsan daraawiishta Jubbaland oo qorshahoodu ahaa inay gacanta ku dhigaan askartaas baxsadka ahaa isla mar ahaantaana xilliga doonayeen inay ku biiraan al-shabaab. dadka deegaanka ayaa radio kulmiye u sheegay in dagaal waqti kooban qaatay oo dawladka Kismaayo ku dhaxmaray dhinacyadaasi. warkan oo xogtiisa saaka la helay ayaa waxa la xaqiijiyay in 3 askari oo kamid ahaa ciidamada Jubbaland ay ku dhaawacmeen dagaalka dhacay isla markaana haatan xaaladooda caafimaad lagula tacaalay isbitaalka guud ee magaalada Kismaayo. xiriir kala duwan oo aan la sameeyay mas'uuliyiinta laamaha amniga Jubbaland ayaa inoo suuro gelin inaan ku haleelno qadka telefoonka laakiin dhacdadan ayaa maanta si aad looga hadlayaa gudaha magaalada Kismaayo. deegaanka Janaayo Cabdalle waxaa fariisimo ku leh ciidamada al-shabaab waxaana 7 askari oo ku biiray shabaab ay imaanayaan iyagoo maalmihii dambe ciidamada Jubbaland ay koriyeen weerarada iyo howlgallada ka dhanka al-shabaab.